doorashada inay daahday dalka wax badan baa ku taagan, wax badan baana runtii aan dhaqdhaqaaq fiican lahayn, wax badan baana wax yaran. inay sidaa u jiidinta mayna ahayn waa ay timid. haddana hadda un bilow ayaa jira, tabashooyin iyo waxyaaba far badan waa jiraan. waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso arrimaha doorashooyinka, waxaan ka codsan lahaa dhammaan qaybaha kala duwan ama dadka saamaynta ay ku leedahay ama si gaara Soomaali ma saamayn kuwada leedahay daneeyayaasha oo dhan waxaan ka codsan lahaa in laysu wada dulqaato, laysu sabro, wax walba meesha ugu dambaysa inaan loo isticmaalin. doorashadu waa xanuun badanta, xanuun gaaray leedahay. xildhibaan qofkii waaya xanuun bay ku haysaa, musharaxiis yiraahda adigu hadda sida wax kaa yihiin xanuun bay ku haysaa, reeraha qaarkood kursiga wada leh haddii si koox qaybo u rabtay uu noqon waayo xanuun bay ku haysaa. waxaas oo dhan haddii la wada tijaabiyo ama lasoo wada bandhigo waxbaa nooga halaabaya. haddana doorashadii kuma sii jirto iyadoo doorasha wada xanuun badan middaan dadbani kuma sii jirto. waxaa la yidhaahdaa hooyada haddii ilmaha ay fududaan waayaan waa lagu qalaa, magacay leeyihiin waxaa la yidhahdaa waa dadbanya, soo maaha. doorashadan dadban dhibkeeday leedahay. doorashooyinka waxaaba xanuun leh, kuwii oo qof iyo codka ahaaba xanuun gaara leh oo dhib gaara leh oo tabashooyin leh. middaan dadban waxaan Soomaali ka codsan lahayn meel ay joogtaba in laysu dulqaato, laysugu sabro. waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la saasaa la yeelay inaan waxaas waxa ugu dambeeya loo isticmaalin. sidoo kale runtii doorashadu waa bilow. annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabannay. haddiina la dhaliila oo doorashadana ku dhaliilana ciddii wax qabataa la dhaliilaya, haddaan waxbaba la qaban sidee la soo dhaliilaya? dhaliisha waa ogolna. waxaan rabnaa saaxiibadeennii kale waa bilaabeen oo ku umadcelinaynaa inay dardar geliyaan, annaguna aan dardar gelinno dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la'aanta in hore loo socdo. saaxiibkay madaxweyne Siciid aa fadhiya caawey xoogaa ayuu noo lug dambeediyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eedda dhinaciisa ka qaato. wixii intii eeddii badan naga qaadanaye inta yar qaada adigu. oo saaxiibkay madaxweyne Siciid wax yaraa haray 800,000 aniga cadcaysa qaadanay 20 qaybsada intiina kale. dad waa kaftankii saaxiibkay kulli xaliya xoogaa ayuu noo jiiftay marka jiifka aan ka goynaya. waxaan rabnaa doorashadii inay waxaan qabnaa la dardargeliyo, tabashooyinka dhammaan la dhegaysto. aan wada dhegaysanaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isu sabraynaa. walaal kasta oo tabasho qaba waxaan diyaarunaa inaan dhegaysano tabashadiisa. walaalo kasta oo tabasho qaba inaan dhegaysto. walaal walba oo Soomaaliyeed oo danka lahaa ama dhinacyada kala duwan oo xilalka ama dabaca danka lahaana waxaan rabnaa dabca inaan laga wada dhigin ilaa inaan helo ee la tixgeliyo tan Soomaalida iyo meesha loo socdo. taana doorashadaan rabaa inaan ka iraahdo rasaarihii waa joogaa caaway oo doorashada runtii hoggaanka aan kuna ammaanayno. inta dhimana waa dhalila bixi doonaa, waana dhegaysan doonaa, ina dhaqaajiyana waa codsanaynaa insha allah doorashada. intaasaan iyadana rabaa inaan ka iraahdo. mar labaadnaan kusoo laabto mawduucii. waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, madaxweyne adiga iyo xukuumadda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, waxaad naga mudan tihiin runtii wax weyn, dildilo weyn, Soomaalina tiir dhexaad baa u tihiin.
halka ka sii wada guul iyo baraare iyo barwaaqo aan rajaynayna. Doorashada laftigeeda reerka afar galbeed Soomaali waa ka duwan yihiino miisaan weyn oo waxay ku leeyihiin aan meelaha kale ku lahayn. Marka sanadkaana insha allahu meel khayr qabtaa adiga doontaane, iyadana waxaan leenahay miisaankiina iyo arrintiina gaarka aan siinayna. Mar kale madaxweyne Cabdicasiis saaxiibkay, hambalyo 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 adiga dowladda iyo shacab weyn ee Koonfur Galbeed, guuleysta sanad guurada kale, barwaaqo iyo baraare iyo meeshaan iyo meel kasii horeysa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.